كدب مركي مدحوينها وقتي سودا ماضي جمهوريادة فدرال كصوماليا محمد عبد الله فرماجو كوبا قي شركو سابسان عرمها دورشو ينكا كاسيو اللغو شيغي ان او كدع يو مغالا دا قرو وي عاصمة دا مامول كبنتلان اينا كغيب غليان مدح دا شانتا مامول غوبلاد ايا غوبل كبنادر ايا وحا كتشوا بي بنتلان او شيكتي ان اي سودا وين ايان شركا سي حصي شي ان لغالا تشانين ان لغو قبتو مغالا دا قرو وي waxana taabadal keeda ay ku baaqeen in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho siba yiraahdeen ay uga qayb galaan beesha caalamka iyo saamilayda siyaasada Soomaaliya dhinaca kale qoraal ka soo baxay maamulka Jubaland ee uu hoggaamiyo Axmed Madobe ayaa lagu yiri dawladda Jubaland waxay soo dhaweeyneysaa ayna ka qayb galeysaa shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee 15ka bishan Febraayo dawladda Jubaland waxay ku talinaysaa in shirkaasi uu ka dhaco magaalada madaxda dalka ee Muqdisho si ay uga soo qayb galaan saamilayda siyaasada Soomaaliyeed natiijo wadar ogol ahna uga soo baxdo tan ayaa muujinaysa in labada maamul ee jaalka siyaasadeed ay ku mintidayaan waxyaabaha ay ka biyadiidsan yihiin taasi oo ay dadka siyaasada falanqeeyana ku sheegeen in ay iska fogeynayaan eedaha ku gadaaman shirarka ay la yeelanayaan madaxweyne Farmaajo madaxweyne Farmaajo maalin kadib markii uu fashilmay shirka dhusamareeb khudbad u jeediyay baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in uu wax badan ka tanaasulay hase yeeshee ay wax ka socon laayihiin madaxda labada maamul goboleed ee Jubaland iyo Puntland waxaa diiday Puntland iyo Jubaland nasiib darro si kastaan yeelay waa la hadlay magacyada soo dira adduunkan ugu ceebeenna shacabka Soomaaliya san qalbi jabin idinkaa waxaan samaystay wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen intaasoo jeer iyo transfer idin sameeyey waxaan ummaddu dhan baa arkaysay magacyada keena horeyna aan wadan horeyna aan wadno wixii khalad ah ku jireen annagoo socono oo uu socdo doorashada socoto hala saxo waa la diiday Jubaland ayaa u aragta in dawladda federaalku ay kacdoon buljo ka abaabulayso gobolka Gedo iyadoo aan la dhameynin arinta oo maranku ka taagan yahay ee gobolkana aanay dhici karin wax doorasho ah. Madaxweynuhu wuxuu ku soo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo Soomaaliya ka mid ah oo degmo ka mid ah gobolka Gedo oo kuraas ay taalo uu yiraahdo aniga unbaa ka talinaya. Haddaba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Seebu Soomaaliya u xukumi karaya haduu hal degmo sheegtay oo yiri aanaane waana ka soo jeeda oo reerka iyaga dega oo ana maamulaya oo doorashadeedu maamulay oo maamulkeeda iskane suurtagal miyey noqonaysaa madaxweynuhu Soomaaliyada kala odhan inuu isagu mas'uul ka noqdo oo yiraahdo ana Soomaaliya madaxweyne ka deegaan iyo levelka inta leegna inuu ku kooban yahay wax dhici karaya ma waana arrin aad iyo aad looga xumaa ayn todobaad gudihii fashilkii shirka dhusamareeb ka dib ay Villa Soomaaliya ku baaqdo shir kale ayay aqoonyahanada iyo falanqeeyayaasha siyaasada dalku u arkaan inay tahay cadaadis la saaray madaxweyne Farmaajo kaasi oo la xiriira in si degdeg ah xal looga gaaro khilaafka ka taagan arrimaha doorashada mudane fursad waa lagu siiyay waqtigaagiina waa dhameysatay wixii aad qaban kartana waa ku aragnay waxaan kaa codsanayaa inaad dadka Soomaaliyeed aad ku hor wareegtid ama ugu yaraan socodka siyaasadda ee Soomaaliya inaadan caqabad ku noqon taasina aday ku fiicanta waa mid asiga u fiican madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo calaha mudane waqti waa lagu siiyey waana lagu bartay Soomaaliya ammaankeeda iyo horumarkeeda caqabad ha ku noqon sababna ha u noqon qas iyo qalalaase sababtu waxay tahay qofka ugu horreeya oo dhibaato ka soo gaari doonta waa adiga Sheikh Maxamed Daahir Goobjoog Muqdisho